Ismaan Saalax Maxamed wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea ee wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. Wafdigani waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cad ee magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawda. Soo dhaweyn kadib wafdigani waxaa loo soo galbiyay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halkaas ay kulan kula qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wafdigani ayaa madaxweyne Farmaajo soo gaarsiiyay fariin iyo salaan ugu siday dhigiisa dalka Eritrea, siyaasa oo fawarqi igoona sidoo kale warbixin ku saabsan booqashadoodii ay ku tageen Soomaaliland la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa maanta saaka subaxnimadii 11:00 barkii kagada diyaaradaha Muqdisho ka soo degay wafdi uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Ismaan Saalax, oo ka mid yahay la taliyaha madaxweynaha Eritrea Yamani. Wafdiga waxaa isla markiiba loo gelbiyey madaxtooyada, halkaas oo ay kula kulmeen madaxweynaha iyadoo ay goob joogayaal yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, iyo safiirka Soomaaliya Belgium iyo Yurub noo jooga. Wafdigu wuxuu u yimid sii xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha Soomaaliya Eritrea. Waxay wafdigu fariin ka wadeen madaxweynaha dalka Eritrea Siyaasa Afwerki, oo ay u gudbiyeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wafdigu wuxuu kaloo madaxweynaha uga waramay booqashadii ay ku tageen dhowaan magaalada Hargeysa ee Soomaaliland, iyo waxyaabihii ay kala soo hadleen maamulka Soomaaliland. Kulanka madaxweyne Farmaajo iyo wafdiga Eritrea ayaa waxaa lagu lafaguray arrimaha gobolka, dardargelinta isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika, iyo sidii ay labada dal isaga kaashan lahaayeen dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Safarka wafdiga Eritrea ee magaalada Muqdisho waxa uu daba socdaa booqashooyinkii ay hore ugu yimaadeen Soomaaliya, oo loo gol leeyahay xoojinta xiriirka labada dal iyo sare u qaadidda wada shaqaynta labada dowladooda. Madaxweynaha waxaa kulanka ku heliyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Axmed Ciise Cawd, iyo Danjire Cali Saciid Faqiye. Waana booqashadii labaad uu ku yimaado magaalada Muqdisho wafdigani uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea Ismaan Saalax Maxamed. Cabdiraxmaan Waabri, Sumnews, Muqdisho.